gudoomiyaha jimciyadda ummada alkhayriya iyo gudoomiyaha degmada farweyne ayaa waxay kormeer indhaydeena ku soo mareen qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada farweyne kuwaas oo u kurgalaya xaaladaha dadka ay abaartu saameysay ee ka soo barakacay deegaanadii ay deganaayeen waxaana halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada farweyne iyo gudoomiyaha jimciyadda ummada alkhayriya waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxa adigaasi la dhintay waxa weeye waa gaajo waxa weeyaan wax kale ma helin marka wuxuu quuto u waayay wuxuu cuno ayuu adigaas halkaa ku wada dhigtay dabeetana ninkiina wakaas awoodu kaga guura meeshii iyo mid wax ku siiya midna ma leh halkaas ku wada baqtiyaan waxa taa ka sii daran inay degmada iminka waxaasi ay xanuuna keenayaan ay ka dilacday maanta jadeecadii degmada oo noogu baaqayna wasaaradda caafimaadka iyo bisha casba inay dad igu soo gaadhaan dadkaasi maanta dhowr tuulo iminka ilaa shalay aan iminka ka daweynayna jadeecada iyo xanuunna ku soo kordhay oo ka dhalanaya raqdaa iyo waxaa dee oo dadkii xanuunsanayaan oo markay dadka laftigoodii ay de biyihii ay cabbiyeen wixii nadiif noqon waayeen laftigoodii baa xanuunkii awoodiskii celiyaan xanuunkii ay waayeen marka waxaan leeyahay dadka wax ilaahay baa wax gargaaray ummadda dadka wax tara hadday tahay tijaarta hadday tahay hay-adaha khayriga iyo hadday tahay dadka wax la baxaba dadka maanta jicisana walaalahooga ee xoolihii ka dhammaadeen ee halkaa ku dhibaataysan hadday hooy tahay hadday biyo tahay hadday wax cunaan tahay iyo hadday caafimaad tahayba dadkaasi way u baahan yihiin maanta in loo soo gargaaro dadkaasi waayo ilaahay isku naxariista buu yidhi saa maanta ay samaysay guul allay maanta buushiga ay iska xilsaatay u soo iibiyeen in maanta ciddii kale waxay lisaaba ay maanta ka warrayaan halkan ugu nimi markii gudoomiyaha guul alla uu annagii gudoomiyaha degmadaba noo soo gudbiyey in dad xoolihiina ay ka dhidhinteen iyagiina xaalad xun ku jira iyagu maanta dadkii deegaanka guul alla lixda gadbadood ee buushiga ah ay iska abaabuleen ayaanu balsnibal soo eega maanta eegmadeed waa taad arkaysaan oo dee dadkii xoolihii way ka babaqtiyeen intii xoolihii ay la yimaadeen marka saddex loo qaybi laba meelood ahaan way ka dhinteen marka cid kastoo gacan ka geysanaysa oo maanta hagga t v ka daawanaysa hadday noqoto ummad iyo hadday noqoto ummadda kale ee islaamka ah waxaan leenahay dadkaasi waxay soo guurtada ahi waxay u baahan yihin gargaar deg dega ilaahana waafajiyey in aanu walaalaha iyo wixii aanu karaanka iyaga annagu aanu siino ilaahana waafajiyey ma haddaa iska leh marka xiga waxaan umaanaqaynaa ururka ummad oo isaguna gacan ka geystay tuulada guul alla biyo keenay iminkana aanu u bandhigayno xaaladan dadkan abaaraysan ku dhacday adhiga ay la soo guureen raqdiisii waa arkasaan maanta baaqigiisiina waa arkasaan baaqigiisii annaga usoo gurminay waxaanaanu arrinkaasi noo yimid gudoomiyaha degmada farweyne ayaa maamulka sare iyo guddida abaaraha isukaayo xidhaya marka ilaahay baa mahadaale ilaaha sidaana waafajiya mahadaale sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii ka soo barakacay abaaraha ee u soo hayaamay dhinacaas iyo degmada farweyne waxaana hadaladoodii ka mid ahaa aadan cabdilaahi cabdiya oo ah soo guurtada bari ka soo guurtay oo ah abukur axmed ballagubadle xarshin intaba waamulana waa beel ilaa sayla saddex bilood goobta aanu maanta ka hadlayna ayaanu joognay xoolaha ninba wixii uu watay saddex meelood meer ahaan baa ka joogta labadii meelood kale way socdeen sida kale kayla dhaanta odayaasha mas-uuliyiinta guur alla nagala timee baa qaafisaysana mahad baanu celinaynaa codsigayga wuxuu maanta dayactir wixii lanoo heli karana dee waanu sugaynaa deeqbixiyayaasha caalamka arrina aragti ahaan wuxuu naga warisanya waxaa miidiyaha laga duubay bay arrina naga dhan yahay xoolihiina baktigooda waa kaa waxa weeyaan waxaan nahay dad dhibaataysan oo dhibaata aad iyo aad u soo martay waxaanu ka soo guurnay deegaanka salxeley iyo bankaa waxaanu meesha ku hayna ma jiro arigii boolahaasaanu ka buuxinay baktigiisu wuu batay beed xoolaad iyo baa dad midna ma hayno xoolaha waanu iskaga reelan in nala caawiyo xoolaha waxaa nala siiyay imika dadka haddii biyahaabanu waxoogay ku yara qaadi lahayn dhowr habeeni haddaanu biyo cabne marka waxaan u baahan nahay ilaahay baa gargaarlay intii aa kari karaysaan ee noo tari karaysaan ee muslimka noolasoo muslimka dadka caawinaya noosoo wax weydiin karaysaan inaad nala soo gaadhaan si deg deg ayaan u baahannahay marka waxa weeyaan baahidiina way fara badatay abaartii way fara badatay ilaahay baa dadka baahidiisa dabooli kara intaa la qaylinaya ee mas-uulka oo dhammi qaylinaya meel kastaba ha joogay haddana baahidii wax badan baa dhiman oo ta ilaahay unbaa dadka gaadha ta bilaadanka waxba ma gaadho inuunbaa ka qatan marka wallaahi meesha dayac adag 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 baa nagu haysta waanu ku dayacna xamse jaam xuseen telefishinka caalamiga ee star hargeysa